qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa war ka soo saaray salaadaha in lagu tufkado guriyaha intan uu jiro xanuunka coronavirus. Culimadan oo kulan isugu yimi ayaa waxa go'aanka ay soo saareen akhriyay Sheikh Albani. Maanta oo taariikhdu tahay 18kii Ramadaan 1442 hijriyada kuna beegan 12ka bisha shanaad 2020 annagoo ka mid ah culimada Soomaaliland waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu bulshada u sheegno dhowr arrimood oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo kala ah sidan soo socda. Kadib markii ay caddaatay in xanuunkani ku faafayo bulshada dhexdeeda, intii la baadhayna dad badan laga helay, dadna u dhinteen, isla markaana goobaha uu ku faafayo ay ka mid tahay meelaha lagu kulmo sida suuqyada, maqaaxiyaha, saribadaha, goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, sidaa darteed waxaanu bulshada u sheegaynaa kow inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane, iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso, sida nabigeennu yidhi sallallahu calayhi wa alihi wasallam, laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laba, waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale. Haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u bareedho faafinta xanuunkan, waa uu ku dambaabayaa. Saddex, shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini'aadmiga, waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaaga nafta iyo waxyeeladeeda, sida alla yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, wa qaala tacaala, walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka. Waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafa yimaadaan la isdhowro oo la is-ilaaliyo. Waxaana nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, firra min almajduum firaaraka min alasad. Wuxuu kaloo yidhi, laa yuuridu mumridun calaa musix. Isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar, waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina darara yudfacu qadra alimkaan. Sidaa darteed annagoo ka duulaynaa daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladan ku saabsan, waxaan ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda xanuunkani faafayo, maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka COVID-19. Isu imaatinkuna uu ka mid yahay asbaabaha u waaweyn ee uu xanuunkani ku faafo. Nambar afar, waxaanu si gaara ugu sheegaynaa dadka waayeelka ah, kuwa qaba xanuunada culus, dumarka iyo carruurta, inay ku tukadaan guryahooda, aadna uga feejignaadaan dhexgalka dadka. Nambar shan, qofka muslimka ah ee u dhinta xanuunkan waxaa waajib ah in loo maydho laguna tukado sida ugu suurtagalsan, iyadoo la raacayo talooyinka khubarada caafimaadka. Nambar lix, waxaanu kula dardaarmaynaa dadkeenna dhammaan xaaladan taagan inay alle wixii dembi ah uga toobad keenaan
oo ay tala saartaan isla markaana farabadiyaan ducada iyo cibaadooyinka kala duwan xoojiyaanna rajada ay ka qabaan farajka alle iskana ilaaliyaan baqaha iyo argagaxa faraha badan leh iyaga oo aan ka tegaynin asbaabaha isdhowrista toddoba xaaladdan adag ee ka dhalatay xanuunka COVID-19 waxa aanu ku gubaabinaynaa dhammaan dadweynaha inay iscaawiyaan oo isu naxariistaan nebiguna wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam irxamuu man fil ard yarxamkum man fi samaa ugu dambayn waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda jamhuuriyadda somalilan dadaalka ay ugu jirto xakamaynta cudurka COVID-19 waxaanuna ku gubaabinaynaa dadweynaha inay u dhaga nuglaadaan talooyinka ka imanaya guddida qaran ee cudurka loo magacaabay iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka oo ay u dhaga nuglaadaan dhexdooda sida adduunyada kaleba ay isu bastirisay ee ay isu maqlayso wixii talooyin ah ee aysa siinayaan wabillaahi tawfiq cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa